Mudanayaal iyo Murwooyin, soo dhowaada dhammaantiin meel walba oo aad daafaha dunida ka joogtaan oo ku soo dhowaada Machadka Darwiish Academy. Qaybtani waa qayb muhiim ah. Erayo badan baa waxay ku soo laalaaban doonaan dhegihiinna marka aan casharada dhexe sharaxayo. Inkastoo aan badi casharada dhexdooda erayada qaar ku sharaxayo, balse inta uu qaybtani dhexe ay ka kooban tahay ama erayada mar walba dhegihiina ku soo laalaaban doona baa waxay noqon doonaan inta tan. Marka waa muhiim terminology-ga suuqan qayb walba dhexdiisa yacni aad ku dhex arki doontaa inaan hal muuqaal idinku keeno si aad fikir guud uga qaadataan. Qaybtani waa qayb muhiim ah. Eray bixinta qaybta dhexe baana la dhahaa. Waxaan kaga hadlaynaa kow oo ah candlestick. Dhegihiina ku soo laalaaban doonaa maadaama aan ka hadlayo qaab dhismeedka candlesticks-ka. Horeyna waa usoo aragteen oo asaasiyaadkii aan sawir guud idinka soo siiyey. Marka waa maxay? Waa tusayaal candlesticks-ku waa yacni qaybta tan waxa uga hadlayaa si qoto dheer oo aan mid mid u sharaxayo iyo sawir guudna aan idinka siinayo. Marka waa muhiim inaad fahantid candlesticks-ka waxa uu yahay waa tusayaal ku tusinaya suuqu waxa uu yahay iyo sidee u samaysmaan baa ka hadli doonaa. Suuqu masal baa mise waa bay waxa ku tusinaya way. Waxaan oo dhan oo ay ka farcamaan candlesticks. Markaad tagtid waxa kale oo aad dhegihiina ugu soo dhici doona waxa la dhaho patterns oo ah calaamadaha uu suuqu sameeyo. Calaamado waa calaamadaha uu suuqu sameeyo baa waxa la dhahaa patterns. Oo noocyadooda kala duwan waa arki doontaan oo gudaha ku sii sharixi doona qaybtan dhexe. Waxa kale oo dhegihiina aad ugu dhici doona waxa la dhaho trend line ama trend lines kala duwan. Waa maxay iyaguna? Waa hagaha lagu sawirto suuqa markuu suuqu yahay uptrend iyo markuu yahay downtrend. Suuq bullish market ama bearish market waxa ku tusinaya waxa weeye waa trend line waa xariiqinta ama usha aad wax ku sawiranaysid trend line sida tan oo kale. Suuq kor u socda waxa aad ku sawiranaysid wax kale maaha waa waxaan la dhaho trend line oo ku sawiranaysaa. Trend line-ku marka waxa weeye waa xariiqin ku siinaysa inaad heshid meelaha suuqa lagu celcelinayo. Marka taasaa waxa la dhahaa trend line. Mudanayaal iyo Murwooyin, waxa kale oo aad dhegihiina ugu dhici doona waxa la dhaho high time frame oo soo gaabinay HTF oo ah high time frame waqtiga fog tusaale ee wax lagu cabiro. Yani marka suuqa aad falanqeynaysid waqtiga fog hal bil, hal asbuuc iyo hal maalin baa waxa la dhahaa high time frame oo u dhigmata 1 month oo loo soo gaabiyo hal bil, hal asbuuc iyo hal maalin. Waxa kale oo jira qodobkan shanaadyadana waxaan aad u maqli doontaan low time frame oo loo soo gaabiyey LTF oo ah waqtiyada dhow sida ee wax suuqa lagu falanqeynayo sida 4 saac, 1 saac iyo 15 daqiiqo ilaa aad hoos uga sii degisid. Waxaadna ku arki doontaan anoo aad ugu falanqeynaya. Waxa kale oo aad dhegihiina ugu soo dhici doona waxa la dhaho bullish market iyo bearish market. Bullish marketku waa suuq kor u socda. Bearish marketkuna waa suuq hoos u socda. Terminology-ga kani marka waa muhiim mudanayaal iyo Murwooyin inaad taqaanaan meelna ku qorataan. Waxa aad kale terminology kale oo badan patterns iyo magacyadooda, candles iyo magacyadooda aad ka dhexeli doontaan oo ku dhex sharaxaya muuqaalada gudahooda. Ha moogaanina iyagana inaad qorataan si aad sirta suuqan oo dhan u fahantid. Waa mahadsantihiin. Guuleysta mudanayaal iyo Murwooyin mar walba sirtii suuqana ka faa'iideysta. Thank you.